شير حالي كقبسو مي قصر غا مدحتوية دا سومالي لان وشير قدومني مدحوينها قران كتشمرية دا سومالي لان مضاني موسى بيحي عبدي كنو هيليني مدحويني كوحيقين كا سومالي لان مضاني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا كلان كيلا بادي لو بلنسنا ما انتو احدا لغا سو ساري غوانا ايو بلنسنا اي شيركي كنكو هوري يتبان كو روسيا صداد او سو بحاي تارتن كحس بيادا قران كا سومالي لان يحكومة دا تشمرية دا سومالي لان أكاد ماركي كولان كاسي سو دماضي وحا قضبادي لغا سو ساري ورباهين تاو وخريي قدومي هاورو سياسة ديت كارتشو عبد الله محمد أحمد دهب وحان هذا الذي سيكم دها طبانكا أورو سياسة ديت الجمهورية دا سومال لان مدح وينو كحوينكي قرنكا إيو حبنو كم دا مدح دا حس بيغا كولمية شير سعودي حالي إلا مانتا qodobadii ka soo baxay iyo nuxurkii ayaanu akhrineynaa qodobadaasi waa 7 qodob ay ka kooban yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim shirki xukuumadda iyo 10 urur siyaasadeed ee cusub oo galay maalintii labaad ayay ka soo baxeen qodobadani taariikhdu ah 12ka bisha labaad 2023ka shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland مضان موسى به عبدي كنا وهريين مدحوين ونكون وهريي مدحوين كحجين كالسومال لان مضان عبد الرحمن عبد الله السيلعي أيا كلا كلابات اللو بلان سارا مانتا أو أحد أه لغسو ساري قواما قواما دي أي كوبالا من شركا كهريي تضبط الروسيا صداد أو بحي تبنك الروسيا صداد أو بحي kusoo baxay tartanka xisbiyada qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan koow in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago labo in xaaladda laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wada hadal si xal waara loo gaaro saddex in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan sidoo kale waxay hoggaamiyeyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee laascaanood afar in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda laascaanood shan in qaran ahaan taakulo iyo gurmo degdeg ah loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada laascaanood lix in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka toddoba ugu dambeyn waxay si wada jir ah laysula gartay in ururadu ay iska soo saaraan halhal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka Najma Yuusuf Xaaji Roble Gobnimo TV Hargeysa